madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo ay wehelinayaan wasiirada wasaaradda arrimaha dibadda Maxamed Biixi Yoonis iyo wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliland Macali Maxamed Warmacade ayaa maanta ka soo degay gegida diyaaradaha ee magaalada Berbera waxaana soo dhaweyn diiran halka ugu sameeyay mas'uuliyiinta gobolka Saaxil xildhibaano salaadiin cuqaal iyo waxgarad kale oo madaxweynaha oo diyaarad khaas ah watay waxay ka soo kicitimeen dhinaca caasimadda Soomaaliya ee magaalada Hargeysa madaxweynuhu intii uu joogay magaalada Berbera waxa uu kormeer indhayn ah ku tagay xarumihii la geeyay dadkii ku barakacay roobabkii saddexda caanamal ka daayay magaalada Berbera sida dugsiga sare ee Buursade iyo xaafadda wadajir oo ay waxyeello badan gaarsiiyeen roobabkii ka daayay magaalada Berbera madaxweynuhu intii uu halkaasi ku sugnaa wuxuu warbixino kala duwan halka kaga dhageystay barasaabka gobolka Saaxil Cali Maxamed Cilmi iyo duqa degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan halka baa uga tamitay ku jikoodi dhamaan goobaha halka jaarto hoostiga mudane madaxweynaha waxa ilaahay oo ku qaabtiyo goobaha ka yimaadeen insha Allah ta'ala kulli naga qaaday argooda qalaan aad iyo aad aan jeclahay inaan kulano waxaan kaloo madaxweynaha ku sheegay magaalada waxa ku soo kormeerkaasi kadib madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland waxa uu kormeer ku tagay dekedda weyn ee magaalada Berbera iyo xarunta ciidanka ilaalada xeebaha Soomaaliland waxaana salaan sharaf halkaasi ku siiyay cutubyo ka tirsan ciidanka ilaalada xeebaha Soomaaliland madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland oo lagu marti qaaday markab dagaal oo ay leedahay dawladda waddanka Ingiriiska halkaasi oo uu kula qaadan doono saraakiil sare oo ka tirsan ciidanka ilaalada saxaafadda kula hadlay barxadda hore ee dekedda Berbera waxaana hadaladiisi kamid ahaa aynu wadaagno oo aynu Soomaaliland maantana wada shaqayn fiican سيد محمد تلفزيون عالمي غير كرسن تي في مقالة بربرا